qaxootiga Itoobiya ee ku sugan Malta ayaa walaac xoogan ka muujiyay qorshaha dib loogu celinayo dalkooda kadib dhowr sano oo ay ku noolaayeen dalkaas. Ilaa iyo hadda waxaa la xiray 19 qof, kuwaas oo ku noolaa Malta 19kii sano ee la soo dhaafay, iyadoo lagu wargeliyay in dib loogu celin doono dalkooda Itoobiya. Dadka la xiray qaarkood waxay haystaan warqado muujinaya inay yihiin qaxooti, kuwo kalena waa ganacsato sharci ah ku jooga Malta. Dad gaaray ilaa 100 qof oo Itoobiyaan ah ayaa lagu wargeliyay inay isaga baxaan Malta, kuwaas oo aan garanayn meel ay aadaan maadaama ay halkaas ku noolaayeen muddo dhowr sano ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Malta ayaa sheegtay in dadka ku yimid si sharci darrada aan u qalmin inay helaan magangalyada caalamiga ah in loo soo bandhigay qorshe ay dib ugu laabanayaan dalkooda. Wasaaradda ayaa intaas raacisay in go'aanka lagu tarxiilayo dadkan uu yimid kadib markii mas-uuliyiinta Itoobiya ay isla karteen in la isla kaashado dib u celinta qaxootiga Itoobiya ee ku sugan Malta.